dalka Norway oo ka mid ah wadamada dhinaca waqooyiga fog kaga yaalla qaaradda Yurub isla mar ahaantaana ka tirsan wadamada la isku yiraahdo Norden ayaa xilliga xagaaga ay qorraxdu soo jeeddaa saacado badan. Haddaba sanadkan oo bisha barakaysan ee Ramadaan ay ku soo beegantay xilligaasi xagaaga ayaa dadka muslimiinta ah kuwaasoo ay ka mid yihiin Soomaalida ku dhaqan dalka Norway khaasatan caasimada Oslo ay soo maal maalintii saacado kor u dhaafaya 20 saacadood. iyadoo dadka muslimiinta ee dalkan deggan ay u muuqdaan kuwo aad ugu faraxsan, walow ay saacaduhu aad u fara badan yihiin, haddana ay ka muuqato farxad ay ku raalli gelinayaan bishan barakaysan ee Ramadaan inay xaqooda ku gutaan meel kasta oo caalamka ka jooga. Qof kastoo islaamay ina ay tahay inuu guto waajibaadka lagu leeyahay ee bisha Ramadaan. Siyahay, laakiin waqtigu waa dheer yahay, laakiin waxaan aaminsanahay in ajar badan inoogu jiro oo insha allah ajarkii noolaba laabmayo. marka aad waqti u kala duway runtii halkan waxaad moodaa in yani u dhebel yahay insha allah ajarku maa noo badanaya wax kaloo dhimi jiran. Haa, xoogaa iska haraad iyo gaajo iyo iska jirtaa jucjuuc iyo weliba dadka waaweyn laakiin hal xajistaan leedahay jannada inoo shaqaysta weyaan kulaa bashaada. Bismillahi rahmaani magacaygu waa Cabdikariim Maxamed Yuusuf Kalimo. Inta taqaan waa taqaanaa, intaan aqoonno barasho wanaagsan foonkan iyo maaragtay saacadaha la soo maayo. Aniga kulley waxaan u arkaa micnaha saacado badan waaye, micnaha waxaan u arkaa 2 maalin adoo soonto kale u dhigma, laakiin ilaaha noo qafiifiyey soonkan inuu soonkoorab igala qafiifsay aniga dareema aniga ahaan. Marka wax dhibaata uma arko, marka waa kaasa insha allah waxaa leeyahay caafimaad ilaahay nooda siiyo meeshaan joogno. Soonkan soonka xigana Soomaaliya inaan ku ciidno ayaan rajeyna. Fiicanna waa ku faraxsanahay anugu, ilaahay ajarna waa noogu kordhayaa, qabowna waa jiraayo, kulkii iyo dee maaragtay haraadkii ma jiro, marka waa ku faraxsanahay aad ilaahayna ajar ha naga siiyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay Ramadaanku ay tahay alxamdulilah, ilaahay baa noo fududeeyey, ilaahay baa noo saqray, alxamdulilah aad baan ilaahay baan ku mahadinaynaa. Dadka kalena waxaan leenahay sabarka ha la muujiyo. Ilaahay wuxuu yiri inalla maa saabiriina inalla maa khaashiciina. Kuwii safro ilaahay naga dhigo oo wax walba insha allah. Asalaamu calaykum. Aad bay u adag tahay laakiin alxamdulilah qoyla tasacdo alxamdulilah. Ilaahay baa khayrkiisu qaba wallahi. De waxaan cusan lahaa horta anigu waxaan jeclaan lahaa inaan afka kusoo soobo. Marka sidaas darteed aniga wax aan dareemayo oo gaajo ah ma jirto, waana ku shaqeeyaa sidaa ay tahay soonka. Alxamdulillah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaama ummad Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Ramadaanu kariim aan leh labo waddankan aan joogno, wax badan aan soo cunnay oo 8 saacadood aan furi jirnay. Hadda waa saacadii noo aruuray oo ku faraxsannahay. Iimaankeennaan qabnaa inaan soono 21 saacadood waa xaq, xaqana meel looga baxo ma leh. Marka ku faraxsanna ramadaankeena waxaa noo haray 2 saacadood iyo weli wax la jiro. Marka 4 saac iyo 3 la furaaya maanta, waa 2 saac baa ii dhiman wax baahi la dhahay ma hayaan. Magacaygu waa Abubakar Cilmi Good, waxaan ka mid ahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway. Waxaan deganahay magaalada Bærum oo ka tirsan gobolka Akershus. Run ahaantii ramadaanka haddii aan ka hadlo, ramadaanku aad ayuu u dheeryahay. Waxa weeyaan 21 saacadood, hadda waxaan soo soomanayn intii badnayn 19 saacadood ku dhawaad ee wax noo dhiman 1:45 TV-ga qaranka Soomaaliyana, sidaa barnaamijka dadka aad ugu tabinaysaan dunida kale ku nool. Dadka waxaan ku dhiirigelinaa inay soomaan. Dad waxa jira naga saacado yar oo waqti yar macnihii haysta, annaga waynagu dheeri, haddana waan soomanna. Asalaamu calaykum. Abdulqadir, more than 21 hour, well, 1.5 hour left, yeah. We feel very good. It is it's okay for us. It is for us, and we must do it, and it is our duty to do it, and we are very happy in Ramadan. Allah is the best. We love Somalia. We love Somalian Muslim. Magacaygu waxaa lahaa Maxamed Cismaan Maxamed. Waxaan ku noolahay wadanka Norway, magaalada Oslo. Waxaan ku jirnaa bil Ramadan. Wallahi waa ku qanacsanahay, waa aad macnaha maarta waqtigu uu dheer yahay, saacadu aad ay u badan yihiin. Haddana waa ku qanacsanahay, waxaa waaye waa cibaada Ilaahay nafaro waajib ay nagu tahay. Waxaan u arkaa aniga wax fiican inay tahay. Dabcan waa mutaqaana maxamed, bulshada markii hore way baqi jirtay, waxay isdhihi jirtay in Ramadaankan intaas saacado la soo maayo see lagu soo maayaa. Laakiin markaa dhex galnay Ramadaanka oo bilowday, waxaan aragnay inaa mutaqaana maxamed Ilaahay noo fududeeyey. Anagu ah dadka reer Norway waxaan leenahay Ramadaanu kariim, waxaan ku faraxsanahay Ramadaankeena. Muddo aad u dheer. Magacaygu waa Maxamed Cabdulla Roble oo ku nool magaalada Oslo, waddanka Norway. Waxaan halkan ka leeyahay ummadda Islaamka Ramadaan kariim. waxaan halkan anagu aan soomanahay muddo baalkii saacad dhan 23 saacadood oo at least u dhiganta
لو مالن مركا وحن لنا هاي رمضان كريم ونكفر حسنا سعادة صومنا هاي أنك ودك وش شيء جونا ديدا وأنا ما سنتين حسن سعيد حسن راستا تلفزيون كغرنكا مقالة وصلوا.